بيا حرفيا واخ ويه ان بيوه انت سرح لو شبو ان با عاغوينو افترولا هر كلا دغيو ود خاليو كلنت كو شبتي كغه ساعتي ساكن ايغو برف عيد كو سو ميرانسا قف بيا استعمالا ان ما خاردو حاجه و خو خريا ان قف داديس ان كانو قولو ان دخه قاد مو دادان سوري نغلاننا sida xisna u dambeeyay nuglaan baa lagu jirtaa laakiin marba istaad aan kiyo down aga cadaan ku socon jirnay ma ku aanu dhalay aga cadaan way ku socdaalo kuwel kama ma karayo waa arhu waa arhu nimo dilay waa aanu ilaahay bixiya dadun waa aanu ilaahay bixiya oo soo nuglaanayna marka kuwel ka dumu lagu diray ha hawadu way saxday marka waxaan soo jeedin lahaa in la yareeyo ushida qiiqan ushida عاصمتك كصوب بغنايا يا علولي غني مستحم كنا إن لا يرى يو مركا كل كوكا قبوبي وما قيل يو وأنا معي هاي بحيو ودد ما تيتيا ودون ذا يوم كهلا يروب يوم مريك هني يو قرحة تيتيا إن كوكا قيل يان ما هي وين كم هنقا وأنا مقلا يا رجيسي يو برعوك عوانا يا كليل أرتق قدر يا رجيسي وسك يا رسا ما قال سبحان الله يا كليل اسمه عري saaray sarke een adey kuul dunya barbaraha yimaada anu barbaraha ku dhashay intan ku leekade anu magala xabeed adey ay kuul ba ka cawanayaan ku digan meene ay kuul ba ay waxay ka cawanayaan runta ay kuul tahay ee tarooyin siinana tarooyin ka waxa kamida een inay iska daayaan jalaatada iyo barafka way shaaku ay abaan oo talabaad ee kulka laguma qeyliyo waa nimcay ilaahay bixiyo oo dad baa taytaya oo dunida ayuu kale yurub iyo mareykan iyo qoraxda ay taytayaan inay ku qeyliyaan ma ahay way ku mahadnaqaan tan uu soo jeedinaya waxyaabaha ka hortagay qofka qaboojiyay waxa la yidhi soomaalidu waxay tiraahdaa waxa kulka ka dawaaba qabowguna ka dawaa marka shaahu waa ka dagu kuweelka inyarna din reergisin nimca may shaqeyna in badan bay di nimca shaqeeyeen oo dii qabow ku jireen oo dii ay siga haysteene haddii ilaahay markoodii soo gaadhsiiyey dii kuna askii xijiyaan intaasaan ugu soo koobaya maxaa la odhan karaa kuleelka maadaama salladii hore aanay kuleel badan arki jirin maxaa la odhan karaa kuleel kale oo kale laayeen sanadee cimilada inada adduunka kurta wax badan baa iska bedelay oday inaga berberahaan bade inagu iminka lix boodna xagaa baynu nahay lix boodna jiyaal baynu nahay waxaad moodaa in xagaagay kordhay oday cimilada adduunka isbedeshay xagaagu kiinaqani ma jiyaalkuma kiinaqani ma marka waxaan u arkaa waan argeysay iyo burco kuwalkaay ka cabanayaan in cimilada iyo waayaha adduunkeeda isbedelka sameeyey ay u keentay oo talabaada diimka hargeysa kale dima oo caasimado soomaali maxamed oo iskugu timi warshadin waa ku yar badan yahay dhismuun waa ku badan yahay iminka berberaha berigii hore xagaa yada kuwala ismaarka jirin iminka intaan muddo tobankii sano u dambeeyey dhismuun kusoo fara badanayo iyo fooqaqa iyo dee wadooyinku dee leedhu ay soo maraysay dee magaraas xaafad ugu isdaameen iminka xaafadaha soo kale bacashiiq iyo wada jir xaafadaha u qabow bay ahaayeen magaalada laakiin maanta waa isku mid sababtoo ah waxaa dhismi baa kordhay oo iminka bo talaale aagaa bo talaale waxaa dhisma iyo diir ka kacay oo garaysa hawadu way saxday marka waxaan soo jeedin lahaa in la yareeyo ushida qiiqan ushida ee caasimada kusoo badanaya iyo celceliga iyo mustaximkana in la yareeyo marka koolku ka qabobaya waxaana waa digriyo dee digriga magaalada berberishan afarta mu gaaray berberishan afarta mu gaaray intii aan ku noolaashanay afarta way dhacday xagaa 2011kii iyo 2012kii miduu hawaan garanayay sanadka 45 mu gaaray dad badan oo magaalada istaagana way jiraan laakiin waxaan moodaa xagaa wuxuu ku xulan yahay qofka daadiisa iminka anagu qolada aan dhexe waxaan moodaa haddaan soo yeelin gulaanina sida xisna u dambeeyay nuglaan baa lagu jirtaa laakiin marba istaad aan kiyo down aga cadaan ku socon jirnay ma ku aanu dhalay
أقعدنا ويكون صعدنا كل كمان ما كريه. وعره وعره ما ضد له وأنا عيل هاي بحياة. ده أدنى وأنا عيل هاي بحياة وأنا سون وقارننا. بركا كل كهد من لودري. ها. يا ورثة نبوا أيه. أيوة تكورتك يا كل. لكن واحد ترى واحد ده هب ويصيق أنا أنا. ده يمكن حاجة جيت شيرك يشكر ما يستعمله. وشيرك حاجة لك صفتي جاي كبوه أي نستعمله. وحيوان سكيد تشين واحد كم ذا بيئة قبو مرشد بيئة قبو صبحي يا هبي كم خلاص سحنا يو نقفك بيئة قبو كم دولة بيئة الحرفية وده كي ده كي ولا رهيب برا وسكي على يعني مع العبيس تان عبيس برف كويسكي على يشري نوع عجلة على شكل يشري يمك قرون ده مرات ثلاجة دي كتاوي ده كي جهرة شركة مال شغل تشري يوب يصير نورمال أو ناتش على وقبوبي أي دل عبي تشري أم بتشري حدا كتشرة حيوان سال يقول تيجي تشري إن عجل الله شغل الله بيو قبوب ناتش على عبو قفكو درس صوفتيا شوانو برنديان تلو جو حلو لقويو قفكو يوم ركوب ده كل دريمو بيو قبوب حرفكم ما يدا وحبضنو عسل يقول تيجي تشري بيها بالحرف يا بديو عن قرنين بيعرف يروح وي بيوه انت سنح لوش هو بقى وينو افطر له هرك على اللي جيه والحال يوم كان انت كوش بتك كسا عطي سال كان يجو برفة عيد كوش هو مرانا سا افك بيها استعمالا ما حارد له هدو حارد لي هنا ويكتش بيسا يوم كت تاتوي تاتكوني كاسي ما استعمال ريبر برا وان كرو ترانا يا ان سو ان هبين كيف بيها الحرفيو وسنح لوش هو kadi la subax imoo kuwaagu barina arud loogu meedo dadka waa weyn loogu meedo jirkaasi ma xaraaradoobayo hadii uu ifan xaalad lahaadana uu ka jibrisa marka taa tikuu ka saakay wadaa wixii la samayn jiray